cudurada maqaarka siiba kuwa wajiga ayaa ku badan dumarka waxaana ugu wacan isticmaalka dawooyinka qaasatan kuwa la isku cadeeyo dhaqtar samir maxamed oo ka howlgala isbitaalka faye ee ku yaala magaalada muqdisho oo dhashay dalka yemen ayaa sheegay in isticmaalka dawooyinka loo yaqaan dermafitka ay keenayso dhibaatooyin xoog badan kaas oo la soo gudbaana dumarka naam يجيب هذه المشاكل دواء الطب سبب تقول درن ودرنفيت كاستعمالان إيه عز عديس كدمرك إن واحد بدن وكيني كرا مثلا نحكيني كرو كده هاي إن ملايجو استعماشو أما أنت بدلنا استعماشو لكن أكتر شيء وحاق بدن أو كانوا dumarka Soomaaliyeed ayaa muddooyinkii dambe aad u isticmaalayay noocyada kala duwan ee dawooyinka lagu beddelo wajiga iyagoo la kulma dhibaatooyin fara badan asagoona dhaqtarka sheegay in laga qaadi karo cudur halis ah una badan cudurka kansarka mararka qaarna ay sababi karto in cimri dheeri uu keeno badan uu keeni karaa waxaa ka mid ah inuu ku dhahay cudurka ku dhaco naagaha waxaa ka mid ah inuu qofka isbedelo cumrigiisii hadduu ahaa 20 oo isku bedelo 40 sano yacni aadu u dhib badan yahay mideedii kara sartaan uu leeyahay oo wajiga cudurka keena dhib badan laga filaa deesas u sii wadaan.